أكون كوكب سامي جودة هذا الكاسي دنمارك يا لغو دورته هجان كجالية الصومالية أو تدبدل أو كترسن غرض يوروبا يسوق تجنا وأنا أكون كاسي سدوا كلا لغو سو هذا القاضي أبراه كجرا دعانا كترسن بونتلان وأنا إسلا أكون كاسي لغو يبوهاي بونتلان أبراه كجرا لعجو وركن وهذا الكجرم كان لغو سو دري عبد الناصر ياسين shirweena ballaran oo muddo laba maalmood uga socday dalka Denmark gaar ahaan magaalada Aarhus ergooyinka kala socday hoggaanka todoba jaaliidood ee qaarada Yurub ayaa iska dhex doortay hogayaha guud iyo ku xigeenkiisa kadib kulankoodii koowaad oo ay sameeyeen golaha dhexe oo ka kooban 22 xubnood kuwaas oo hore u soo doortay gudoomiye iyo ku xigeen isla markaasna doortay hoggaanka hogayaha guud iyo ku xigeenkiisa doorashada oo ahayd mid xamaasad leh ayaa waxa ka soo qayb galay dad iska kala yimid dalal ku buhoobay dalada ay isugu jira mas'uuliyiin hore xilal uga soo qabtay Soomaaliya iyo Puntland dhalinyaro odayaal haween kuwaas oo dhamaantood daneynayay sida ay u heli lahaayeen dalada ay ku midaysan yihiin oo dalka iyo waliba dadka wax u qabata doorashada oo ahayd mid qarsoodi ayaa wadatay xamaasad gooni iyo looban ka dhex bilowday hoolka shirku ka socda oo ay tartamayeen saddex musharax oo ka kala socda jaaliyadaha Jarmalka Denmark iyo Holland kuwaas oo kala ahaa Saciid Daahir Denmark ka socday iyo Cabdixakiin Ismaaciil oo Holland ka socday iyo Maxamed Cabdiraxmaan oo isna ka socday dalka Jarmalka wareega koowaad ayaa ahaa mid aan saameyn saasa lahayn marka loo eego kan labaad waxa isugu soo haray gudoomiyaha jaaliyadda Jarmalka Maxamed Cabdiraxmaan Cali iyo weliba gudoomiyaha jaaliyadda Denmark Saciid Daahir Dimbel doorashada kadibna waxa natiijada ku dhawaaqay gudiga doorashada Cabdiraxmaan Cali محمد عبد الرحمن علي سعيد داير نمبل وحياتا الدور الشدان السويدي سعيد داير نمبل مشرع سعيد داير نمبل محمد عبد الرحمن علي محمد عبد الرحمن علي وحو هلاي صدح يطبن حبنات وهلاي هلك السعيد داهر دمبل وهلاي سدان حبنات intaas kadib ayaa waxa aqbalay doorashada Saciid Daahir Dimbel oo ballan qaaday inuu la shaqeyn doono hogayaha cusub ee loo doortay todobada jaaliyadood ee qaarada Yurub halka Maxamed Cabdiraxmaan uu soo dhaweeyay ugana mahad ceshay dalka Denmark shaqada ay qabteen iyo martan gelinta waxana uu goobta kaga dhawaaqay 10,000 oo euro loogu talagalay abaaraha in maanta arintii aanu ku soo dhimanaynay mudada maanta ay maanta u dambeysay ina ku dhamaatay gul iyo farxad waxaan u mahad celinayaa walaalkay maxamed cabdullaahi cali cabdiraxmaan cali waxaan ku leeyahay mas-uuliyadda qaaday dadka reer puntland ka soo oh maanta aniga iyo jaaliyadaydii germany doorashadii baan la tagnay laakiin libinta reer denmark iyo puntland baa iska leh gaar ahaan magaalada uus iyo gabdhahooda dhalinyarada qurxaha badan anoo ku hadlayaa magaca dalada qurbajoogta qaaradda yurub waxaan walqal uga dhigaynaa shiikhana ka ballanqaadaynaa madaxweynahana ka ballanqaadaynaa lacag gaaraysa ugu horrayn 10,000 oo yuro hanadkii kulanka ayaa madaxweyne ku xigeenka Puntland khadka taleefanka uga soo qayb galay isagoo uga mahad celiyay madaxda la doortay isla markaasna uga warbixiyay xaaladda dalka uu ku sugan yahay inaad doorateen Maxamed Cabdiraxmaan Cali oo gudoomiyaha aad doorateen kuxigeen Cabdulxakiim Abdi Ismaaciil yaal aad daafa marka doorashadiina iyada lafteeda waa idinku hambalyeynaysaa Cabdinaasir Yaasiin SPC Denmark magarada Aarhus